waa corruption lacagtan, waa dal lagu burburinayo, dalka la rabo in lagu burburiyo. Imaaraadka dalkan aad buu u burburinayaa. Arrintaas darteed, sababtaas darteed ayaa lacagtan loo xayiray. Marka ra-iisul wasaare Roble waa odii waddadii ka leexday. Falcelin kala duwan ayuu sababay go'aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana quseeyey lacagta Imaaraadka Carabta ee dowladda federaalku ay garoonka Aadan Cadde ku qabatay sanadkii 2018. Go'aankaas oo ku soo aaday xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, isla markaana kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta waddankaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay buuqbaahiyaha CBA ayaa waxa ay sheegeen in Imaaraadka Carabtu uu faragelin kala duwan ku hayo arrimaha Soomaaliya, waxa ayna soo dhaweeyeen go'aanka ay qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in aan qasnada dowladda laga saari karin lacagtaasi oo gaaraysa 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Aragti kale oo ay qabaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa in garsoorka gobolka Banaadir uunan ka madax bannaanayn siyaasadda isdiidan ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaasoo ku kala aragti duwanaaday hannaanka jihaynta doorashada dalka ka socota, sidoo kalena ku kala aragti duwanaaday qaabka ay tahay in loola tacaalo siyaasadda dalalka saaxiibtinimadu ay kala dhexayn jirtay Soomaaliya ee sannadihii dambe, ku kala aragti duwanaaday arrimo quseeya danaha dowladaha qaarkood ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka u soo jeediyeen in ay mideeyaan siyaasadooda ku aadan arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda federaalka, waxayna soo jeediyeen in aan dalalka caalamka loo gudbin sawir khaldan oo laga bixiyo xaaladda ay ku jirto Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiinta sare ee dalka uu khilaaf ka dhex taagan yahay una muuqdo mid u gudbaya dalalka kale in ay si toosa u arkaan khilaafka mas-uuliyiinta Soomaaliya. Horta sideedaba sharciga international law wax la yidhaaha jiro money transfer oo qaab lacagaha laysku dhaafsiiya ah, in diyaarad inta lacag lagu soo raro dalka ay ka soo degto corruptionkii ugu weynaa waa adduunka. Lacagtan Imaaraadka keenay wayna inkireen, haddii xataa koodo diplomatic ay ku jiri lahayd laba baari lahay sharci maaha, laakiin sidii khudaarta bay u soo rareen. Baarista saasay ku timid. Sharci maaha, waa qaran la duminaya loo wada dalkaa lagu burburinayo. Marka midaan kaletood leedahay, maxaa isku soo aadiyey ra-iisul wasaaraha iyo maxkamadda xeer ilaaliyaha guud ee qaranka? Eeg magacu wato, waa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa keenay maxkamadda gobolka Banaadir amray. Sidaas xeerarey mar hadduu keenay waa saxan yahan qabaa anigu. Ta kale ra-iisul wasaare Roble waxaa loo doortay, loo idmaday, waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, taa waa qaranjab. Macaawina humanitarian adduunka dhan aa keeno, laakiin corruption inuu ku bedelo xaq uma laha. Prime Minister Roble waa corruption lacagtan, waa dal lagu burburinayo, dalka la rabo in lagu burburiyo. Imaaraadka dalkan aad buu u burburinayaa. Arrintaas darteed, sababtaas darteed ayaa lacagtan loo xayiray. Marka ra-iisul wasaare Roble waa odii waddadii ka leexday. Waddan waa la samaysan kartaa calaaqaad wanaagsan, balse waa markaad isku toosan tahay oo aad wax badan aad xirin karto. Adduunyadani waxa waaye waxay leedahay danaa la iska lahaan karaa. Imaaraadka ogtay in annaga danaa ka leyna asna danu naga leeyahay, balse markii aad adoo midaysan aad maaragtay danaa aad gudanayso way ka xun tahay. Marka adoo khilaaf xareeyey xukuumaddii iyose maaragtay curyaan tahay in macnaha la yidhaha xiriiran soo celinaya. Markaas wasaaraha waxaa aaminsanahay in go'aanka uu qaatay xoogaa u yahay go'aan laga baaqsan karay. Haddaan macnaha midda maxkamadda gobolka Banaadir inay macnaha soo farageliso, kulley waa dareemi kartaa inay ka dambayso siyaasad oo maamulka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ku curyaaminayo inay lacagtaas tahay. Awood kulleyba inay leedahay inay waxa waa waddanka dastuur buu leeyahay, dastuurka inkastoo kulmeergaarya aana lagu dhaqmin. Dastuurku waxaa arkaysaa laba firqo oo kala maaragtay labada dhinac, midna mid kale soo xiganaya. Marka in macnaha u maleynayo siyaasadda inay soo murugto maanay,
إن سياسة معناها يكسر عندهم إليها أن معناها أوك مدورتور ماشان وسياسة وطن كان إنه عوا وجودين فقال اللي قال لي هاي رجال بيت يا عرب قرشيال بدن ودكسنا جرو وطن كان اللي قال لي هاي لعجها سنة يوم مشروع عسنا وسياسة أو لسكو حفالين يو بلشنا إنه ما بعنا حفاليسي إنه نننكو حميسي وما بعنا لعكت عدة لوالي يقانا عدة لجسو قاد والي يقانا ماشي تالوالي يقانا وما دان إن مسكح ذو ذا لجو عياره يا الله صوت تشتي مركا أنا أرتور وكم ذا حبنانا أرتور دتك المرن هبابنا يوم مسكح ذو ذا لجو عياره يو دتك معلم بقولنا الروبل جيدنا قولنا فرماج جيبنا لو نلعب وحق وذا ما لهم رجال بيضة كوشة قيست عربها كوشة قيسته مرك عدالتنا وعاوى إلهي مرك لقى فرق فرتي أو أبارو مرك دعان ماشي لدي إلهي إلهي ونسوه قارو على لي باش عالمك قرقار بحياش إلهي موانو صندق بحياهن إلهي هذا كفرق فرت أن عقابات كجري صوماليين ولقيت سلاني كجري انت رجل بادي عرب دب أردايان انت هنقوري دب أردايان إلا إدنتو هذي إلهي أصول لابتان ولقيت نساسي أنا عارت محكمة مرك وعاوه إلهي حيركي سكب عصمه marka waxa uu ku leeyahay meeshaan uma yaalaan wax cadaalada ma taalo wax xaq ah wax laga hadlayo oo saxna ma yaalaan dadka maskaxdooda in lagu ciyaaro maalin walba la marin habaabiyo la murjiyo waa aragta meel walba dhibaatooyada taalo maxaa keen ilaahay dadka ma dulmiyo ilaahay dadka ma ciqaabo anaga isku geysanada cadaaladii aan ka fogaanay ilaahay aan ka fogaanay marka saas la ajligeed kulamada arisaaraha abdullahi xalay waxa ka filaysa wallahi kullay wixii ka soo baxaan arkeena artur anaga dhin ci wanaagsana ilaahay ka rajaynayna laakiin arinka horan ka hadlaa faamku guud ah wadankan ka haysta aniga ahaan shakhsi ahaantayda dad ila fikirana way jiraan dadku kale tan fikirkooda ku ixtiraameyna oo kuma carqaladeynayna kullay nidaam dawladeed oo yahay oo laakiin iska raacna waa ku qasbanahay dawlad lahaanay noo dhaanta laakiin sida caamka ka fahmi karno meeshaan waaway hal bacad lagu lisay wa horta madaxweynaha faragelin badan oo horta oo ra'iisul wasaaraha ku haya arin ay oo ka dambeeyay farmaajana way marka maxkamada waxaan leeyahay cadaalad naqda ninkan asiga masuuliyadda loo dhiibay ninkaas waqtigiisa waa dhamaaday hal ayraada in oo xilki iska dhiibo hal ayraadaana marabyo laakiin waxaan leeyahay maalinta qiyaamo ilaahay inta ka baqdan hal ayraada xoolaha islaamka وحواي بادل لغم عنه الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا يا مركا إن حلي رذا ضدك الله رسوله ما ينو إليك بغى حولا إسلام كنا حلي رذا حد قدب حكو حد قدب لنا مركا إمارات حولوه ذا حق بأوليين إن حلي رذا الله سيو أن محكمة دنا وحليها بادل حكم سن بادل كإلهي سبحانه وتعالى أنت كجتوبة كنتان حلي رذا ماذا حد ضلك لن حلي رذا وناق لو ديبو واي ان رزل وزارها مدح وين انا حلي رذا حلكي سوا دماي حلي رذا حقنا مش كومسي جوج دون ان شاء الله تعالى افرض مالن او مال ما حلي رذا كهري او كدمن يا او هري ان شاء الله تعالى مركه وحا واي ميسيس اسكا هردو يا نام فرماج على الديباج وامتلأت كذبا وضوق بالقينات والخدم لا هم يحمله لا دين يحكمه على كنوز أموال الشعب في ليل منسجم مركع مالك أمد الصوماليات حالي رادا أبسط حول إسلامات دولة حوق لها لي حول إسلامات هكو لقيني إسكديب صوماليا وما بحنا إن دولة اللي ريو وحنو دلبا إن هاي دباتوين فربنا عبارا إن هايستا حولو فربنا باكي چرا إن هاي نسودو وإن الدولة ها إسلام كام هي مغيبا نكوري إنو إعليا هنتقو دينا وابسطح لهم كلا إبا محكمه degmada ma xukunto ra'iisul wasaara محكمه saraa xukunta waa weeye iska hadlownaa garri weey ayaan u arkaa arinka aniga waxa isku soo beegay adigu een arinka iyadu way ku qaldantay way kala sareeyaan waan meesha go'aanka waxa ra'iisul wasaaraha leh wuxuu fulinayay wuxuu ogolaanayaa arinka uu ku tagay maradkan uu ku saxan yahay waxaan leeyahay oo dawcan buu haya lagu taageeran leeyahay wixii yacni adimada hayana laga sii daayo ka hadan hawsha رئيس الوزراء حكومة الصومالية هي كسر ذلك إمارات كعربة صدق وكل ملا لا مسؤولين تكل دون ذلك عسير وهي كوضع حل يا عريمة هذه مسؤولين تحرير كل وضع لنا صدق كلنا وحال في ليا إن وفد رئيس الوزراء أي حكومة أبو دبي كلها الله عريمة لحريرة لعقتها لإسقاح يوم كدكته قسمة الدولة الفدرالية الصومالية تاس وجارسة سجل مليون يلي بقول دولار كمريكان كعرين عدد سيبي مغدشة Thank you.
هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان